horta dadku inay isu yimaadaan oo ay shiraan oo ay ka tashadaan processka oo ay markaasi deegaanadooda ay dhibaatada ka jirta ay wax iska yidhaahdaan waa arrin dowladda Soomaaliya ay soo dhaweynayso anigana xisbigeenu waa soo dhaweynaya haddii ay tahay marka cabsi laga qabo doorasho qof iyo coda ilaa ma ogtahay marka wax la xuli jiray dad ay gacanta ugu jirta waa ogtahay stakeholders la dhihi jiray oo markaas ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowladda dhexe oo markaas jirta ha noqoto ama kaaba qabiilada iyo oda dhaqameedyada iyo boqorada ha noqoto iyagaa maamulayo gacanta ku haya markan gacanta waa laga bixiyay shacabkaa loo dhiibay haddii dareenkaas ay baqdin ay ka qabaan ay tahay oo laga baqdin qabo welwel soo kordha uu yahay haddee runtii way la qabsan doonaan oo waa loo nasteexay doonaa oo waxaa la dhihi doonaa wax loo dhan yaha waaye qof Soomaaliya oo qofka kale ka qiimo badan amba ka qadir ka wanaagsanna ma jiriyo walaalkaa wax la qaybsaa qofka la dhaha haddii aragti ahaan marka wada tashigaa socdo oo positive oo qaranka lagu dhisaayo annaga waa soo dhaweeyayna haddii aan si guud iyo gaar baan ka dhigno kan mudulood ujeedkiisa saxda muxuu ahaa runtii markaan fiiriyo waa asiga hadda waa bilow maadaama marka hal maalin la isugu yimiday dad oo markaas isxilqaamana inay shaqada qabanqaabiyeen ay u muuqatay ama naloo sheegay boqoradii ayaa la wareegay oo markaan wixii ka dambeeya dhaqanka ayaa la wareegay markaa shir qabiil oo dhaqanku la wareegana adiga wuxuu noqonayaa marka wax loo dhan yahay ayuu noqon karaa ama waxyaabaha diilqaafka ah oo ku jiri kara meesha waa ka baxaya marka waxaan dhihi karaa marka mar haddii imaamkii uu la wareegay oo uu codkiisii uu si rasmiya ugu dhawaaqay markan waxaa la dhihi karaa marka meel munaasaba ayuu gacanta u galay qaabka shirkaas u bilowda waa la nacsan tahay soo fahmay runtii aniga maba ka qayb gelinba laakiin waxaa laga yaqaanaa waxaa la yidhaahdaa ma og tahay qofka xaq u leh marka qabiil laga hadlaayo soo ma ogid inuu yahay dhaqanka qabiil wuxuu ku mid yahay qabiil ma ogtahay siyaasad kama shaqeeya qabiil wuxuu ka shaqeeyaa laakiin siyaasadda maanta jirta waxay ku dhisan tahay qabiil oo waxa wax lagu qaybsanaya waa qabiilka taas waa isbedeshay waxay isu bedeshay xildhibaanka adiga aada doora jirto jinfa hoosaadaadu awalku soo doora jirtay hadda dadka dhammaa soo dooraaya soomaalida deegaanka rijinka aan kasoo jeedo kale haddii aan kursi u doonto deegaanka dadka ku nool nooc ay doonaan ha ahaadaan waxaa jirta su-aal dareen badan dhalisay oo dad fara badan ay isweydiinayaan shirkan mudulood waxaa lagu casuumay dhaqankii siyaasiyiin culimaa udiin iyo dad bulshada magac ku dhaxle oo qaarkood xil soo qabtay ma lagu casuumaday runtii bilowga habka uu u bilowday waxay ahayd hab oo rasha oo degdega oo aan isleenahay mataqaanaa matafatira ilaa ma ogtahay dadku hadday kala maqan yihiin waxaa loo baahan yahay inuu process jiro habka uu ku imaan kariyo ma ogtahay anaga muddo badan aan dalka ku noolayn waa nooca oo mataqaanaa gogol xaar waxa loo yidhaahdo ayaa la sameeyaa marka shir weyn la isugu imaanayo shir hoosoo yaryar oo dadka jinfooyinka ka imaanaya oo markaas si guud marka dambe usoo dallacaya ayaa jira marka shirkaanu sooma marin processkii hoose meel laga arki karo
oo dadka dhan ka wada arki kariya sooma marin si oo degdega ayaa loo qabtay waa laygu wargeliyey laakiin habka dhaliilaan ka qaba maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa ma og tahay in hab caafimaad qabta oo nidaamsan oo ilbaxnimo ku jirto oo dhaqankii hore oo soo jireenka ahay laga amba qaadayo inay wax u socdaan marka annagu ma tegin marka waan fiireynay laakiin ujeeddada mar haddii uu boqorkii gacanta ku dhigay oo uu yihi marka anaa la wareegay hadda waxaa la dhihi karaa marka shirku wuxuu noqon doonyaa mid caafimaad qaba waxaan u fahmay markii hore inaad tuhun badan ka qabtay laakiin hadda maadaama imaankii hawsha lagu wareejiyey waa tegaysaa sharka socda hadiiba imaamku oo mataqaanaa iyo boqoradu ay dalbaan oo iyagu ay markaas ay u arkaan inuu shir ay socodsiiyaan hadda waxaa jiro dhaliilo fara badan oo loo jeediyo siyaasiyiinta qaar oo marka shir noocaas oo kale la qabanayo amba qabiilku khayladhaan uu dirsanayo amba uu rabo xitaa awoodii wax uu markaas raadinayo inuu helo in laga reebo dadka laisleeyahay dowladda u janjeeraan sidaa daraaddeed suuragal ma tahay in shirkaas u tagi weeday adigoo dowladdii u dhow shirkana dowladda aada loogu dhaweynaya dhaliilo runtii annaga habka dowladdani ma og tahay iyada ayaaba 4.5 ku dhisan waxa laga gudbayaba habka qabaliga waaye dalkan waxaad og tahay qabyaalad iyo argagixiso ayaa dhabarka ka jebiya dadka soomaalida waxa in laga tilaabo la rabo nidaamka qabyaaladda oo dadka markaas colaad loogu baaqaayo oo markaasi ayna dadku isnacayb ka dhex abuurmaayo ayaa la rabaa in la xaliyo annaga marka dowladdani sideedaba ma diideyso in qabaa'il ou shiro qof soomaaliya hoo diidi karana amba diidayana ma jiriyo laakiin muhiim waxaa ah aragti caafimaad qabta shirka qabaylku ma ku dhisan yahay mise wuxuu ku dhisan yahay hab wax dumine waxaa la raba waxaa waaya in loo adeegsado qabiilku wuxuu leeyahay hab wanaagsan oo dalka lagu dhisi karo habna wuxuu yahay qarbudaad annaga marka dhinaca aan rabno waxaa u ahay dhinaca caafimaadka qaba madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed oo si carar u hadlay miiskana garaacay hadaladiisii maxaa kaaga soo baxay cali mahdi waa nin odaya runtiina lagu yaqaano inuu soomaalinimada oo aada iyo aada markiisii oo ugu baaqi jiray hadda marka habka oo hadalkan oo u hadaliya waxaa yara igala muuqatay inay carab ku dheehan tahay laakiin si kastaba ha ahaatee asiga oday soomaaliyeed oo markaasi aan ku habbooneyn aadan dhihi karin mataqaanaa waa khaldan yahay lama dhihi karo maxaa yeelay waa nin odaya oo waaye araga oo madaxweyne soo naqday marka arrinkaas hadda inaan aniga wax ka iraahdo oo aan asiga mataqaanaa dabagalo ma jecli aniga shaksiyaan cali aan gudubno tan kale waxaa jirta waxaad kamid tahay siyaasiyiinta runta aan gamban oo marka dhaliilaha ay jiraan si cad u caddeeya fadhikudirirada waa tagtaa wax badan aad maqashaa oo waa iga dhiga badan tahay waxaa kamid a in maamul goboleedyada qaarkood madaxweyneyaashooda dowladda la xejiyey oo hebel gareen iyo magacyo loo bixiyey si taa lamida waxaa jira siyaasiyiin dhowra oo la sheego in xafiiska madaxweyneha ay ku xiran yihiin oo weliba dadka qaar ay aaminsan yihiin run iyo beenba inay mushaar qaataan maxaa arrintaasi ka jira waxaas marar badanaa nala weydiiyey sida dowladdan aada arkayso waxaa ka mamnuuc ahoo iyado ay hadda sheegtaa amba ay ku socotaa inay caalamka ku qanciso nidaam hufan
oo transparency in maamulka maaliyadda ay mataqaanaa ay ku wado caalamkana waa uga marakacay budgetna waa jiriyaa oo baarlamaanku oo meel mariyo budgetkaas marka ciddi wax soo gaarayaan hay-adda ay wax gaarayaan iyo institutionskaas kala duwan cid walba qoondada loo qoondeeyey waxay ka muuqataa miisaaniyadda lacag space politica oo la bixi karo oo ku jirta qoondadaas ma jirto waa fiiri kartiin idinka waa aragteen dadka marka waxayba ku dadaaleen dawladdu ay nafta agdhige waa shaqaalaha rayidka iyo madaxda qaranka lacagtaas keliya ma helaan lacag kale helaan oo la leeyahay xafiisyada ay ku dabaraan waxyaaba lamid ah shakhsiyan ma jirta wax kasta dawladda oo maartay wax dadka aad ugu dhowdo dawladda aad ka shaqo jiraan dawladdan waaba kuu sheegay annaga waxaan ugu dhownahay dawladdani annaga maxaa mabda'no annaga mabaadi'deena maxay tahay annagu siyaad barra markii aan ridayna maxaan u ridayna mabda'a koobaad wuxuu ahay dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo ay masiirkooda soo ceshadaan haddii marka mabdii aan u halganay oo 37 sano iyo wax ka badan aan raadayna mar haddii jidka ay ku dhacsan tahay wax la siista ma leh taas marka dadku danley waayo dadkan warramaya waa dad inay wax dafaan uun nolol ka dhigta oo mar walba iyagu raba oo qofkii daacadaha muwaadinka ahaa oo Soomaaliga ahaa oo fishinka lahaa oo Soomaalida inay isu aruurto dalkan qaran laga dhigo qofti rabta waxay war ka dhigayaan maadaama ay iyagu ay lacagaad yihiin waxay dhahayaan oo interest ay dadku u badan yihiin waxay dhahayaan qofkaas lacagaa la siiyey qofkaas walax u qaata ay ku dhahayaan waxaa la rabaa meeshuu ka qaatay iyo akoonkiisii ay ugu soo dhacaysay iyo wixii uu saxiixayay waxaasaa la rabaa in qofka in la keeno marka transparency la rabaa waxaas mugdigaas waa mar hore laga baxay laakiin waxa dadka tuulada gelinayay sheegay waxay tahay marka dawladda waxay dhibsayso dad ay ka hadlaan inta badan media ka hadashaan oo arintaas aad naqdisaan qaran dumis waaye dadku fiiri dadku waxay la shaqeeyayaan argagixisadii qaarkood waxay leeyihiin misaalan tusaalaan ku tusa wuxuu ku leeyahay dawladda Soomaaliya dhaqaale iga qaada oo ku dhaha canshuurtayday ku joogtaa oo ku dhaha shabaabkiyaa ka qaada 3 lacagood oo ka qaada mar waxa waay qabiilkiisii uu ku soo qoraa asay qaaraan ahaan ugu imaa sidii diyada oo u bixi jira oo inuu nool yahay naftiisa qaaska ah ayuu lacag ka dhiibaya oo bidinkiisa lacag ka dhiibaya wax allaala wixii oo mata ka beec mushtaraye haday wada tahay hadii uu dukaan tahay lacaga laga qaada zakat waxay leeyihiin oo adiga fasahaada oo iyagu ay iska abuurteen oo ina xaq aan loogu lahayn ay dhiibayaan mar iyagoo ka warrama ma aragta oo dhahay lacaga shabaab naga qaada ma u dul qaada karno ma aqbali karno dawladeydii waa in nala ka xurey maxaa dhibaatada nala kugu haya iyagoo dhaha ma aragta waxay leeyihiin dhagaxa la qaado in waxaasoo dhan ay leeyihiin waxay ku leeyihiin dhagax aan qaadne maxaan xal kaloon haynaa saan amniga u sugaynaa haddaad dhahdo tala ku diri maayaan dhagaxa la qaado qarax ha yimaado hala dhinta ay ishaarayaan waxaa la rabaa marka wax la yidhaha isu dheelitir amba comparationa la rabaa adiga waxaa la rabaa haddii aad wax dhibsato wixii caafimaadkeeda ahay oo lagu daaweynahay waxaan inaad talada ku darto markaasaad waxaad leedahay dhagaxa la qaado saasaan yeelaynaa saas haddii la yeela dhagaxa waa laga maarmaa hadduu qofka Soomaaligu leeyahay markaas waa saxan yahay waxay la shaqeeyayaan marka dawladda Soomaaliya wixii lid ku ah argagixisana u faa'iideen ayuu qofku ka hadlaa marka qofku kama hadlaayo in faa'iidada ay dawladdu keentay iyo cadawga saameyntiisa iyo sidii la isaga dhici lahaa
marna kama tala kuma dirayaan annagu marka waxaan uga duwanna dawladdan meesha keenay waa nafteenaan u hurnay markii argagixisada la taageerayay oo annaga baydhabo nala ku dhibaateeyay aan nafteena u hurnay halkaanaan keennay mirihi aan anagu ka shaqaynay ayaan difaaco hayay